قالن كبيجكو وا قالن سيوين لو أقون سنيهي أو عانكو أه قالن كو بدا عكتا أو له تاريخ فعوين. هل كان كدا ومغال كوبان أو كسابسن تاريخ دا قالن كبيج؟ قالن كبيج وحا لو مغا عدري هل أبوري مرع البيج أو أه كان عصده فرنسيس أه أو أساسي شركة دا بيجكون سغال بقولشان إيا أفرتنكي. قالن كي بيجكي أغوريي أو لو يقانا بيج أريستال ayaa la soo bandhigay 1910kii waxa uu ahaa naqshad kacaan waqtigaas oo leh foosto cad iyo farsamooyin kubadda lagu kalsoonaan karo. Foostada daahfurnaanta ayaa u ogolaatay isticmaalayaasha inay arkaan inta khad ee haday kaas oo ahaa muuqaal cusub. Qalimaan biiki ayaa si dhaqso ah u caanbaxay awooddooda iyo isku halaynta. waxaa loo suuq geeyay sidii qalab wax lagu qoro oo raqiis ah oo la tuuri karo kaas oo ay isticmaali karaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Naqshadeynta qalinka Big Crystal ayaa ahaa mid aan isbedelin sanadihii la soo dhaafay iyada oo wax yar laga bedelay iyo hagaajinta qaacidada khadadka iyo agabka loo isticmaalo soo saarka. Qalimaan biijku waxa ay noqdeen kuwa ku suntan dunida qalabka wax lagu qoro waxaana laga heli karaa midabyo kala duwan iyo cabbiro kala duwan si ay u helaan dooqyo qoraal oo kala duwan. Biij waxa ay balaadhisay xariiqda wax soo saarka si ay ugu darto noocyada kala duwan ee qalimaan, calamadaha, laydhka iyo alaabta kale ee la isticmaalo Qalinka biijku waxa uu caan ku yahay naqshad fudud oo shaqeynaysa taas oo ka dhigaysa mid muhiim u ah xafiisyada, dugsiyada iyo guryaha adduunka oo dhan. Waxay saameyn weyn ku yeelatay taariikhda qalabka wax lagu qoro waxayna sii ahaanaysaa doorasho caan ah oo loo baahan yahay qorista maalin kasta. Hubaal halkan waxaa ku yaal faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan taariikhda qalinlayda Big iyo shirkadda. Marcel Big iyo la hawlgalkiisa ganacsi Dord Buffard ayaa markii hore shirkadda ku aasaasay Alici xaafad ku taal Paris, Faransiiska. Magaca Bigs waa nooc la soo koobay oo ah magaca dambe ee Marcel Big oo loogu dhawaaqo Big. Magaca buuxa ee shirkadu wuxuu asal ahaan ahaa Sucid Big. Qalinka Big Crystal waxaa loo soo bandhigay qalab wax lagu qoro oo fudud, la isku halayn karo, la awoodi karo. Naqshadeedu waxa ay ka muuqatay foosto laba geesood ah, koofiyad caag ah oo cad iyo caarada kubadda birta ee aan ahaamaha lahayn. Qalinku waxa uu caan ku ahaa qoraal hufan iyo qalin raagay. Qalimaan Big waxay heleen aqoonsi caalami ah markii lagu soo bandhigay Mareykanka 1910kii meeyadii. Ololayaasha suuqgeyneed ee astaanta ayaa xoogga saaray tayada qalinka iyo la awoodi karo. Halku degag waxa uu qoraa marka ugu horreysa markasta caan noqday. Shirkadda Big waxay sii waday inay balaadhiso wax soo saarka ee ka baxsan qalinka. Waxay soo bandhigtay Big la tuuri karo 1907kii meeyadii kaas oo sidoo kale noqday mid caan ah. Sanadihii la soo dhaafay, Big waxay sii waday dadaalka tayada iyo qarashka taasoo ka dhigtay magac qoys meelo badan oo adduunka. Sumada ayaa sidoo kale la ballaariyay oo lagu daray calaamadeeyaal, qalin mashiino iyo qalab kale oo qoraal iyo sawir. Qalimaan Big ah ayaa inta badan lala xiriiriyaa wax soo saarka ballaaran waxaana lagu soo saaraa tiro badan oo adduunka. Inkastoo ay awood u leeyihiin, qalinlayda Bigku waxay sumcad ku leeyihiin inay keenaan hawl qoraal joogto ah. Qalimaan Big waxay ku sii ahaayeen kuwo run ah qaabkoodii asalka ahaa, Big Crystal-kana waxaa inta badan loo tixgeliyaa inay calaamad u tahay fududeynta iyo shaqeynta adduunka qalabka wax lagu qoro. Shirkadda Big waxa ay soo bandhigtay qalabyada qalimaanta iyo qalimaanada deegaanka u wanaagsan, sidoo kale waxa ay soo bandhigtay hindisayaal kala duwan oo lagu dhimayo saameynta deegaanka ee wax soo saarkeeda. Sooyaalka qalinka Bigku waa marag madoonto ah guusha naqshad fudud balse hal abuur leh u istaagtay tijaabinta waqtiga oo weli ah qalab qoraal oo si weyn loo aqoonsan yahay lana heli karo.